ciidamada ammaanka Soomaaliland ee gobolka Soolo ayaa xabsiga u taxaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatuum Cabdillaahi Islagad. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha abaaraha ugu magacaaban maamulka Khaatuum, Sheikh Cabdiraxmaan Xaaji Maha, mas-uuliyiinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaano, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliland ay u taxaabeen xabsiga. Dhinaca kale, warbaahinta Somali News oo markaasi la xidhiidhay ciidamada taliyaasha ciidamada booliska gobolka Soolo ayaa iyagu markaasi ka gaabsaday inaysan haatan la hadlin warbaahinta. Soomaaliland ama Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u dirayaa fariin mas-uuliyiinta gobolka Sool ama taliyaha qaybta booliska ha ahaadeen ama mas-uuliyiinta kale ee gobolka ha ahaadeen inay culimmadii ama cuqaashii gobolka ee ka shaqeynaya arrimaha wanaagga khayrka ee dadka abaaruhu saameeyeen taakuleynayay inay xidhxidhaan. Deewad dadku ha baqbaqtiyeen way macnaheed. Awal waxaan moodi jiray maamulku inuu nabad sugayo, laakiin hadda nabad sugid inuu muuqato. Haddii ay soo xirxiraan dadka abaaruhu la taakuleynayay oo dadka ay lacagta soo baxsadeen ee ajarka iyo khayrka doonayay abaaraha caawinaya, haddii la soo qabtay oo la yiri saldhigga soo gala waxba caawine, dambiga ku haystaan ma jiro, wax la sheegaya ma jiro, xabsiga ku xirnow, dadkana caawin weeye arrinkaas. Waxaan u sheegnaa maamulka Soomaaliland iyo waliba mas-uuliyiinta gobolka Sool in si dhaqsa loo soo daayo xorriyadiisa loogu soo celiyo. Waxa uu sheegay war ah in dadka abaaruhu ay saameeyeen in la soo gaarsiiyo lacag, lacagtaas oo loogu talagalay guddida dadka abaaruhu aafayeen inay wax gaarsiiso, waxna ay ka geysato gacan. Waxaan fariin aan u dirnaa baaq xooggan in arrintaas jawaab cad laga bixiyo, sharci xorriyadiisina loogu soo daayo. Shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad ahna oday dhaqameed odayada ka mid ah, islamarkaana bulshada boos muhiima ama mansab fiican kule, islamarkaana nin carabkiisa iyo af gaaban uu ahaa, aan ahayn qof aflootaa. Islamarkaas waxaan aad iyo aad ku bogaadinaya dhammaan in dadka shacabweynaha ku dhaqan gobolka. Waxaan ka codsanayaa inay arrintan ka qayb qaataan, kaalin buuxa iyo gacan buuxana ay ka qaataan. Arrintii waxay noqotay mid lagu karbaashay oo maamulka gobolka ku karbaasheen, isagoo xorriyadiisii laga qaaday kuna xidhan xabsiga dhexe ama ay jeesha. Sheekhii dhammaa intuu ilaaliyay qofka waa ka mid, waa ka qayb sharafta qofka in la ilaaliyo. Arrintan waxaan fariinaan u diranaa maamulka gobolka cid kastoo ku shaqeynaysa, ama ha ahaato Barasaab, Barasaab ku-xigeen, maayar ha ahaato, cid kasta waxaanu ka codsannaa falka loo geystay sheekhii dhammaa ee gobolka ay daacigii ahaa ee ummadda khayrka u sheegayay. Haddii noqotay xaq ayaan laga hadlin oo xaqa ha la arjumo. Arrintaas waxaan dhalinyar ha noo cuntama ahayn. Waxaan leeyahay ninkii nimanka xiray si degdeg ah u soo daayaan. Waxaan kaloo aan u sheegayaa maamulka Soomaaliland ninkani wadaad u ahaa nin afkaaban buu ahaa, nin muumin u ahaa, nin dadka waxaan kuri wixii wanaaga faru ahaa. Waxaan isugu nidaamnaa dhallinyarada galabta halkan in la xiray sheekhii magaalada mid ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mahad. Waxaan leenahay taliyayaasha ciidamada maayarka Barasaabka inay ninka xorriyadda u soo celiyaan. Nin shiikhu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin odayaasha magaalada ka mid ah buu ahaa, nin oday dhaqameed buu ahaa. Ninka wax allaale wax lagu haystaa ma jirto. Waxa weeye waxa lagu haysto waa dulmi, waxa weeye waxaan noo cuntamayn, waxa weeye waxaan suuragelin, waxa weeye waxa u shaqaystay dadka abaaraha, maxaa uga shaqaynaysaa?